walaalayaal marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo reer Minnesota salaanta islaamkana aan ku salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii reer Minnesota sida ay ii soo dhaweeyeen waxay taariikh ku yeelan doontaa raadkayga dambo. Aada iyo aadna waa idinkugu mahad celinaa. Hadal aan uga jawaabo ma aqaan, laakiin dadka Soomaaliyeed markii aan tago ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda idinka sharaftiina iyo karaamadiina kelimad aan ku soo koobo ma heli doono. Marka aada iyo aad aad u sharfantiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladan sharafta badan dadka soo qaban qaabiyey oo isugu jiro rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Aad iyo aadaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Markii aan intaas mahadcelinta uga gudbo aniga halkan waxaan u imiday, ujeedada aan u imiday waxay tahay inaan idinka idin barto. Maxaa yeelay markii aan dalka joogay oo daruufaha badan la soo marayay, ishu waa macallinkaa la yidhi, horta idinka xaggiinaan soo fiiri jirnay qiimaha aad leedihiin awgeed muraalna idinkaa noo ahaa. Marka waxaan is yidhi mar walba safarka ma jecliyo, waxaan u qabi jiray sidaa horeba idinkugu sheegay, haddii aan safro inay taladu gadaal ay faraha ka baxeexaan u qabi jira. Marka mar walba waxaan jeclaa inaan gudaha joogo, haddaad joogta wax halaabi maayaanoo waxbaad yacyacayahaan islihi jira. Marka hadda markii aan xaaladda daruufii adkay waa laga gudba, aan isiri dowlad cusubna waa dhalatay, ayaan horta isi soo miidaamiyo inaan idiin imaado. Marka aad iyo aad ayaana wixii qalbigayga ku jiray oo aan isdhihi jiray, war meeshaas haddaa tagto dad baa kaaga horeeya ku jecel aan isdhihi jirana waa idinkala kulma. Xaashaa lillaah. Marki aan idinkaga warbixiyo dalkii, waad ogtihiin horta dalkan dhibaato badan oo soo maray. Waxaa jirta marka marxalado kala duwan oo Soomaaliya inay dowlad yeelato lagu diidanaa, ama gudaha ha laga diidanaa amba bannaanka outside-ka ha laga diidanaadee. Runtii ma fududo, mana fududeyn in Soomaaliya ay sharafteed iyo karaamadeed soo ceshato. Marka waxyaabaha noogu daran oo aniga aan la kulmay, shirki carta waa joogay, kii Imbagati iyo Eldoret waa joogay. Runtii mar ayaan waxaan ka ahaa marka gudoomiyaha qabqablayaash weetii shirku uu ahaa shir hogaamiye kooxeedya ah. Markii laga reebo Puntland oo markaas dowlad goboleed laheyd iyo
محمد ديري او ان مركز كو حقينو اهايو جوهر ادمنستريشن ان لبحنو لكن ان لو اقولي arrimahan aad arkaysiin oo federation ka ama federal ka markii gudiyada la isku diray inay axdiga soo diyaariyaan loogu tala galay waxay sameeyeen laba feershinay keenay oo midna centralism yahay midna federalism mid walba xaqo la fariist laba kooxooda lagu kala naqdo ad isu keenta waa la waayey maxaa yeelay hormonization in lagu sameeyo la mideeyay rabta ragga ku hortaagana waa taqaana hoggaamiye kooxeedyadeenna hadda ma raba inaan halhal idin kugu sheege madax adeyg inuu jiriyo waa garan kartid saan u wildibaynay oo aan dhinac walba ugu maraynay afar intaan ahayn aan ka saxeexna inaan federaalka qaadan markaasaan gogol u dhignay ambassadoriska caalamka asaan dhahnay shirka amanoo xira amanoo fura maxaa yeelay majoritiyankeedna afar iyo labaatanay ahaayeen labaatanaan diyaara afarna waa diiday haddii mar aan majority lagu shaqeeyay shir mahan ka socomaaye labaatan ka badankeeni ma karnay shirka noo xira aan dalkeenna ku naqanne amba noo fura shan iyo tobankii sebtembar laba kun iyo afartii ayaa naloo furay assembleygii ergadii inay mataqaanaa ay ka doodo qodob qodob uga doodo kadib waxay ahayd xilligaas waxay ku aadaneeday markii Saddam Hussein tooshka lagu ifin jiray waxaan kula diriiri jirnaa marka waxaan dhihi jirnaa waxaan idin malaynaynaa in toosh la idinku ifin doono annagoo markaas ka faa'iideysayna inaan ku caburino oo waxyaabo badan u soo khabrayna oo u waxyoohayno maanta waxaasaan aragnay marka hogaamiye kooxeedku marka wuxuu ku fiican yahay wixii ka adag waa yaqaan wuxuu isagu ka adag yahayna waa yaqaan nasiib wanaag horta saasaan ku keenay magaalada Jowharan marka saas ku soo rarnay waa qaybsanay lagama sheekay karo laakiin ugu dambeyntii baydhabo ayay dowladda saldhigtay markii aan marka waxyaabo aanan ka sabri karin oo aniga mar walba igu dhiiri gelinaya inaan dowladnimada aanan marna aanan ka daciifin ilaa aan ka dhinto aan rabo inaan ka mira dhaliyo idoo ay adag tahay dad yar inay wax ka mira dhaliyaan oo majority ay rabto markii aan magaalada Muqdisho imiday oo madaxtooyada aan tegeyna hooyo Soomaaliyeeda waxay tiri furaha markii aan ka qaadayay ay waxay tiri ma dhow goormaad ii soo celiye hooyo sagaashan casha kadib baan kuu soo celaha ilaa waaga hadda ballanti waa ka baxo waa iska socda hooyadii meeshiyay igu sugay in furaheeri loo celiyey rabta markii ay wadooyinkii ii furmeen waxa aan gabdhaha Soomaaliyeed aanan weligay ku ilaabayn ma og tahay weli dhaanta hore layguguma qaadin markaas ka hor marka waxay yidhaahdeen jid baneeyaa tahee maanta jeello u hajabinay yidhi jid baneeyaa tahee maanta jeello u hajabin hadii lagu yiraa muraalka kuu dhiman ma ii sheegi kara wax asaas ii adeejiya waa gabar Soomaaliyeed hadday gabar ku adeejisana
هذا هو شيءنا قبته موجي برمي أم ببرا وهلي ميش يا أوكي كسارة أنا نفي عنها وأنا جبت بكسارتها معايا لي ننسي دي سبا عدالة ما هنو وكوديدة جبناها أيام مركب وحيهين كو رنت كشيغا قفكي أيو أركان أنا وح أي ربان قبتين مركا هذا الرق وافي عن هذاي وحبو برتاي إذن كان يكون مسوي جرتينو وحابا إذن لفق يموكتا ما ملياشي هذا جمال إيو نينكا الشرحة إيو وحابا جرى موكتا داد أمريكا ما ملاهي قفك صوماليقا هي أمريكا حافظ يركا ما ملاهي إساقو أغو inu waye araga koobado Soomaaliya reference ay u tahay ogaada maxay yeelay xafad inta ku taal hadii afrika la geeyo waxay naqay wa arki kartaa marka horta aad iyo aad ayaan ma taqaana idinka macallimiinta iyo birina idinka waaye waxa dawladda Soomaaliya maxay yeelay دولت الصومالية عد ما مشي ربطة عد إذا كواي أركسن أو مانتا حلا وح وح أدون ككجر فهم سنة إذا كواي معايا لعنو وحلي رامي لصي أتلا لليل وح كصوتها نكو دو أنت كتجو وهو كنا عبدا وكنا عمرك علمي أولها يميلون على نداد جيس مرك وحالو كلية هاي ورأدوه وحالو ليه وحالو ليه واحد هي إيه وضريا وعلن واحد وعلن هذا يقول ليه لأمريكا تكتكته لكن مركي لسي شقيه وحواي انت نقد بنتين ضدكي هرانا اي ويلو بيني فرصة دي بكب حين ضدك لالما هاي ورطة اذنك مهمة دوتي دلك رجعنا دولت جوبلية ديا ده كصعدة هرت وحنا كهر مرصع دولت الصومالية أو حتى غلطها اللي نك أنا يرموك تهربوا مغلين وقولنا هدان لا حسابين أون لا سلا حساب تمن أون أديك الوقوقي من أون حكت هذا اللي كيني شق مجرد marka waxa laga raba dawladda ma kaana badgeli hadii lagu yiraa positif way wax fiican waan wa dadka wixii dadkii oo wuxuudi ilaashaa waan marka ceeb male marka saad ogtiin ba dawladdu waxay dhalatay 15 May wa maalin taariikhi 15 May shay 15 waan معايا لو حرم يا انا وانجليزي وقتها حقي في السكواد معايا لو حاول دليل الهي قران كيس وحو كليه وما ارسلنا من رسول رسول ما انذرنا الا هدان درنا باللسان قومه ينقدرنا قوم كاس عرب كيسة ور كيسة نين لها الله برا بحايا لاني ما أنا سابتتك ودي يقصيه اللغة الإسلامية ما دي يقصيه كرا مركة آيات ده ساوة حي كلها ده دات كاقة لغة دودة كلها هذا أي كلها مركة دولة صومالية نسيب وناك هرتا dibaato kasta iyo khatar kasta la soo maray natiijo fiican ay ku dhamaato anaga ma ogtahay qaabka beelaha oo 4.5 ka oo wax lagu wado anigu aadan u naxibaho xisbi midnimada iyo dimuqraadiyadda la yiraahdo inta sameystaan waxaan isleeyahay warniyo dadku haday codayaan aday ku jecel yihiin marka dad badan oo ilaamida marka istaakul kaasa u yaala asan mar walba
aan anagoo dismuraal ahayn doorasho kala dhacay laakiin waxaan jeclay doorkan soo socdo qof iyo cod waay doorkan soo socdo waa ku mintidna mar walba laakiin waa nala ka adkaadaa maxaa yeelay duqow iyo dowlad goboleedyo iyo meesha waxaa ku jira waxaa loo jeedinaa ku jira marka waxaasaa loo jeedin ayaa istaakul nagu ah laakiin uun maraad idinku aad hawshiinna iyo taageeradiinna iyo dadnimadiinna taas waa nala gudbi doontiin haddii alla yidhaah marka nasiib wanaag madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha barlamaanka sheekh aadan madoobe iyo cabdixaanshe guddoomiyaha aqalka sare saddexdaas waxaa waaye dad xilalkaas kusoo laabta marka haddii ewelna ogow soomaaliya inay qof soo celiso aad ay u adkeed waxay tani marka ka dhigan tahay isbeddel inuu socdo isbeddel inuu socdo marka waxaan leenahay marka marmarsiya ma leh hadday wax ku dheeleen maxaa yeele wixii ay yaqaanaan wixii shala ka hallaabay yaqaanaan wixii lagu dhaliilay yaqaanaan dadku waxay u baahan yihiinna waa yaqaanaan marka nasiib wanaag waxaan isleeyahay marka dowladda soomaaliya hadda lama gaarinoo hadda waa garan kartaa argagixisada iyo dadka dowladiidkaahu sidoodaba qofkii asigoon laba tilaab qaadinay isla markii ay banjaraayaan taayarku inay gadoomay diidaaya waa aragta baabuurka haddii taayarku ka hallaabo haddii boolasha lagala baxee lagaala taga xad isku xiri marka iyagu waa dadajaayaan si ay meesheeda u fadhiisato marka sanadka kooba marka waa la isugu daraa 100 maalmoodo maraykan ahay u dhikantaa sanadku haddii lagu yiraa 100 maalmood dowladaha caalamka ka jira markii lagu xisaabiyo tanna sanadaa lagu xisaabi karaa saasaad horta ogaanaysiin marka adkaysiyay rabtaa iyo ka warsugid aniga dowlad goboleedyada meel aanan aqaanin oonan ku lugayn horta waa yartaa hargeysa ha naqato garowe waaba meeshi ma taqaanaa aan hadde muddo badan xilligan dowladda la dhisaayo aan ku laalaabaayay galmudug saddex maraan tegay xilligan oo madaxweyne farmaajo jiriyey baydhab waa meeshi saldhiga ii aheeday kismaayana waa tegayo xilligaanaan iidana tegayoon arrimaha dastuurka inay hir galaanaan rabo marka taf yaa lagu gelaa marka aad riix imaagta marka dadka riigta maa yaqaani dadka ligda maa yaqaani qofaan xoog kugu dhammay inaad inta qaado oo lug inta kaa gelishaad adigu ay odigi ku dilee adaana xoog badan oo sisidee ma ogta marka meesha saasaa xeelada lagugu dilaa xeelada marka markii aan jooga marka mudug maraay aan marka waxaan idhi war meeshaana dhibaatadu ka dhacday waa meesha oo soomaaliya dagaalka looga curiya saasaa la dhahaahe idinka isbeddel ma keentiinaaho war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro haddana ma curisiina kelimadow marka iyidi wuxuu yidhi nin yahow nabadu taariikh ma leh geedda nabad la yidhi wax taariikh ahay leedahay ma saad yeele marka annaga dhibkana haysta horta ma aragto inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaama la noolaaha nabadina taariikh ma laho ninkaasaa sheego wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar u leh ma leh arrintaas horta waa nahaysaahe nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelinno dhaqanka labaadoon muqdisho ku arka xamarweyne 1991 markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii horaahoo talyaaniga la shaqayhay oo reer xamar ahaan idhi
iwaran intaad adduunyo joogto waahe adiga ninka qallin badan ma noole maxaad maxaad igu kordheehood sheegay oo taariikhahood haysa maalintii iigu yaabka badneedo uu yidhi waa maalintii aan inta fiiladii tuurta malay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyu maalintaasaa igu taariikh adkeeda labadaas nin ma iskeenayaan marka maxaa yeele ninkaana wax waktiga uu yaabiyo malay jug badda ku rido uu ka maqa oo erey kanuna nabadiya uu ka carar ah oo taariikh onu taariikh sameeya uu rabi marka waxaan idiin sheegaa madaxweyne xasan waxa uu igu yimiday oo kusoo dhaweeyey jabuuti jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda soomaaliya ma taqaanaa laga aasaasay isla markaasna dhiig walaalnimo uu naga dhexeey marka markuu yimiday waa soo dhaweeyey aada iyo aadaa marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad de dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro lagu soo dhaweeyey marka madaxweynihii markaan gaar u arkaa hadda meeshaas ii yimaad moogta anaa maamulka leh safiirnimadu waxay ku fiican tahay meeshaada haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambeeyaha marka maalintiiba 10 mar 5 mar waa ku naqee waa ka baxee waa ku naqee horta dadka soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu alla kulmiy dadka soomaaliyeed oo reer jabuuti oo soomaalida oo jabuuti jooga nin walbo ii yimid madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil markaas wuxuu yidhi waa kuu qaabilahay qofki meeqa daqiiqo uu leeyahay 5-6 daqiiqaan ku baxaahaan amaad ku bixi weydaa uu yiri oo waa gelisho ninkii markii uu 5 daqiiqo u dhammaato qof la bixi kara ma leh madaxweynuhu marka wuxuu yidhi salaadow meeshaan qof waa la soo geli karaa laga bixi ma karo walee kuma dhihi meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo marka nasiib wanaag si wanaagsan ayay ugu dhammaata marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna wuxuu yidhi si soomaalinima aan u wada shaqayno dalka soomaaliya si soomaalinima ayaan kugu ogahow yidhi anigana waxaad igu ogtahow yidhi soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan oon dadka soomaalida aan isu keeno oon isu soo aruurino oon soomaalinimo ku shaqayno oon cid walba geedkeena ugu tagno saasaad igu ogta wey adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aada qaban karto oo binaad u tahay dalka maadaama aada safiir tahay waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento taas marka waxay ii gelisay yidi diido marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago ilaanee waa lay idmee haddii lagu idmo moogta inaad wax keento waaye marka madaxweyne xasan sheekh marka fariintaasaan soomaaliya uga wadaaho wuxuu niyad wanaag ayuu muujiyey marka waa sigi yiri hadde soomaaliyo wada heshiisa soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa ayaa loo baahan yahay marka waxaan kaliya aan annaku diraa caawa anigoo madaxweynahayga ku kalsoon ilaahayna la heshiisa waa dhammaystirayna soomaali heshiisa adduunka la heshiisa
إلهينا اللي هيشيز أنت أنا لك سوق جل عمرك وحالة يرادة أرنتان وحالة يرادة رج يا ربي أو حلقة جري يا موقته مرك تط ربي وحكة جري كرا أيالو بهي هالير يا رج وحكة جري كرا رج رج ربي وحكة جري كرا محوية وادت دعوت الله أقبله هذا يبر يوتمان إلهي أو أقبلهن دين بلهن وتدش تد إسقوري أو حلال ميرتا مرك تد كاس نوحه ربنا سوماليه ملك استو أدجوكتان منك إسكو حليها يا أو إنه في عينه قلب جيس وشيء جاي سوماليه إلهي هو بريو إلهي هو إرجي سيانو بوليسن ومحايا لي هل قفور لقا أقبله دعاء ونود عيانكو أتكاهينا مركا آدي آداد ومهد سنتهين مركا آن مركا أصول لابتو أرقق حسادة ورنتي ومحايا أرقق حسادان لها النهارة أونس ويدين أرقق حسو وضد gumeysi iyo gumaad kale ka shaqeeya inay ku gumeystaan hadaadiidana ay ku gumaadaan oo ay ku laayaan bis waxaan ahayn ma rabaan marka dadkeena Soomaaliye xaqay marka kala jaan qaadeen argagixiso ilaa dulka hore kama dhalanay banaanka looga keen marka soo jiidasho ay ku sameeyay marka kooban qodobka kooban waxay ku leeyihiin ya ayuha alladheena aamanu tabullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ay ku dhahay waxaad u maleeyay marka inay allah iyo rasuul iyo qaadin aad u maleeyay war kooriyad dhigaysay iyagana qalbigooda ilaahay ayaa muqallibal qulubah qalbigay ka jiraan yihiin oo waxaan ay ku sheegayaan waxaan ahayn ay wataan marka ay ku soo jiitaan oo adiga ay ku yiraahdaan salaadu sidaan u ansaxime sidaan aad u libisan tahay waliidataa oo ma taqaana sharcigu ma qabiyo ay kugu dhuraan ay kugu dhuraan marka waxay ka soo gelayaan qaybta gibdhaha waxay leeyihiin jalbaab aan loo baahan yahay jalbaab kana kabadaasay waa asturan tahay jalbaab leeyahay wijigaas inuu ku bannaanaado garbasaarkaagana aad qaadato ood isdeddo jalbaabka weyn ma jirin shirkadooda dar ay soo qaadatay hirgeliye u haa waa arrin ganacsi waay marka arrinta ganacsi oo ay ka faa'iideeyeen diinkaaga dhigaan min jalaabiibihiina la yiri min jalaabiibihiina jalaabiibihiin oo gabdhaha loogu talagalay isdad uun waay mara ugaara male mara ugaara male soo jiidashadaasay marka kugu qabsaya hadday ku soo jiirtaan maxaa ku xiga waa ku cabsi gelayaan marka cabsi gelin wariyaa adiga iyo anta inaad ma taqaanaa Mareykanka aad jaajuus u heedaa la sheegay Ethiopia taleefankeeda ha ku soo dhacay waxa waye waxaad u shaqeysaa ma taqaana gaalada kaliidi ku gelayaan marka ku cabsi gelayaan anigu ma yeelin aad dhahay marka wariyaa waa laga warhaya adiga anaa waad ugu la socdaa cuq aad isku dhahay adiga tan damirkiya ka tagay kadib waxa ku xiga ma taqaan dabinaad ugu dhacay iyaga dabinka markaad ugu dhacdo dabinku waxa waye cabsidi iyo soo jiidashadii aad aqbasho waxay rabeen inay helaan marka dabinkii aad ugu dhacdo dabinkii markaad uga dhacdo inta ku yimaadeen ay ku leeyeen adigu haaskan goormaad guursad waxaan guursaday 82 nikaahan waajibayn
إن لغو تقواي إن أشهادك لغو قبتواي أشهد له لغو ليه أشهد ديات كدبان له صوق بيثان لغو ليه ولغو صوق بيها حتى وحي كدن بي آد وحاد رشيني حلالي هنا لغو ليه مالين مال ما كميدها مر كميد إيساس لهين أي رهين أديك تضبع عروره لها يقول لي يري وحبا وحيه وراء حتى كده بيكون قواه لي هو حويني ورانيجا وحيك صوت دونتين وحيك صوت دونتين سكات الفطر سكات الفطر إذا تكك قاعد عن موقته مركز هو حويني يا إيان لويد أدينكو ما قالين ولا أي مرة هنا ما دلينا دار إذا هذين أنا بوي كتجي هذا أنا العكس هذه كقادين مرك عصي يا أبي يقول أدي هذا أرين تصوغهم أي مرك أي كتجي اللي هو أرين أو فضيحة مرك هرت تاسي ساس ayay ku daba maraayeen dabinka marka aad ku dhacdo marka aday rabaan marka diido marka oo diido oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen ma ogtahay dadku iska diiday waayaan inayni diin wadiinay arkeen ma ogtahay dadu sheegtan ka yeeli ma ninka Soomaaligu laakiin inuu soo taabto way maxayay wuxuu yiri ninki xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaan oo hal habakeeyey limaaya markii la dilo kidib uu arka kooda hore hadaad u sheegto wuxuu ku leeyaa asiga diin xuma ka qaybisay oo adiga ku leeyaa adiga u naxay marka hada waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca qaybti kala waa dilka waay hada dilki aan marayna afartaasna waa la soo maray soo jiiday shu absigelin iyo dandansi dandansigu maxuu yahay waxa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmi nafsi ahaana lagu eega marka inaad yara aad waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu dandansaa markaas waa lagu barakacaa birita imaada lagu leeyahay meeqa caruur aad qabtaa intaas haye intaas oo lacag keen jizya wax la yiraahaa laga qaadaa oo dulka inayna lahayn qabaail kidi marka adax arara marka waa arare meesha soo horta argagixisa taas waa mida marka inta yaabay oo inta maali aragyo boobo mid abgaalaho ah wuxuu yiri boobo gaalnimo hadii la dhaafa inta la galaa galnimo hadii la dhaafo inta la galaa kuwaanu galnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee u wey waa sheegi waayaha idinka hadda experience leedii waa ii dhiibaysa galnimo hadii la dhaafo meesha la galo waa naga maqanta marka aad iyo aad u sharfantihiin runtii waa idinkaga mahadcelaa marka hal arin maadaama waa meel aanu idinkaga sheegi karaan aan imid ma ogtaa hal arin idinka waa taqaaniin ma ogtahay muwaadinka canshuur bixintiisa ma ogtaa intaad ku barateen annaga ma naqaan ma ogtaa waaga waa nala ku dirqaahe ma aaminsani marka waxaan rabaa inaan idin iraaho fariintaas aniguna idiin niyo inaad dowladda Soomaaliya wax u qoondaysaan oo aad muwaadinimadaad Mareykanka ku bixiseen qaybteedi kale aad idinkana dowladda Soomaaliya siisaan maxay yeelay dalal badan oo saas ahaa jira ninka Mareykanka meel kale hadda u jiray canshuurta waa iska bixiyaa marka waxaa la idinka rabaa inaad canshuur aad idinku aad iswarsateen oo aad idinka nin isxiray isma xanuuninaa la yidhi moogta
نن إسحيرة اسمح حنوني قرشية هدين كنت دجيسان $10 بقى الله كديك هذا دولة الصومالية عادوك الدقيقتان عن شورتي واتن أدهدين وحوين أي كتري وانا وحنا إذا كنت ضيا جالية ده هكلا أو صومالية هذا أفر مليون نوين بنتين أفر مليون ومن $10 أكو بفت أدبح صومالية إذا كفلا مركا انت نوائدين كعطسا أنا ونوائدين كاني وحلالة وحاد يشيكتين نواق هذا مدحوينين نواب النوع ماهو هذا إن وحوء ماها واشتو نواء ماها نيوك نواتيقه مركا إقابت داهي ميسو هذا أغهر مرا إن حوها أن أغهر مرا واشتو فرنتين نواقيها أدي أدي أدو شرف أدو شرفانتين marka waxaad mudantihiin maanan sheegin laakin calool samida saad iga qaadaysiin waana ballan ilaahay intii aan ilaahay u inooleeyo inaan dawladda Soomaaliyana aan wax ka dhiso oo nafta u huro oo aan mar walba qalbigayga aanan wax kale ka shaqeyn oo 24 ka saacba waligeyba ma ogow 9 saac ka soo kama saaxday ogaade habeenkii oo dhan waa ogaa intaan la warama ilaahay u xisaabayn marka waa adabtid gareeyay dadka daala ma ihi waa la qabsada marka saasad igu ogaahaysiin hadee idinkana ma taqaana waxaan idinka tagaa anigoo niyad wanaagsan oo di sharafteen oo di karaameysan oo aan dad inuu iga dambeeyo aan ogaa ayaan anba bixi doonaa marka allah idin karaameeyo sharaftiinana kor allah u qaado waxaana idin kaga hambalyeyha inaad idinku dalkan guul ka soo hoyseen oo aad xilal sarsarana ka haysaan xilal kaleetoodo heer dowlad goboleedana aad ka haysaan heer degaan aad ka haysaan taasi dad karti leh ayaa sameeya marka waa idin kaga mahadcelaa waana sharafteen maxaa yeelay shaqadaad inta ka qabatiin oo yabooha iyo isgarabgalka aad sameynaysiin ayaa Soomaaliya waxay u tahay moral sabooday u tahay oo niyadaasay shan saayraano dadkaasa idinka dambeeyay isleeyihiin marka aad iyo aadaad u sharafantihiin waa idin kaga mahadcelimaha arintaas waxaan marka idinka codsanaya inaad isku duubnaataan sidaad hadda isugu duubantihiin nabadu taariikh malana aad naga soo afjartiin oo dadka bartiin inay nabadu taariikh leedahay oo malay weyn hadii la cuno inuu taariikh yahay inaad fahamsiisiin dadka waa la rabaa waxaan rabaa marka dowlad goboleedyada walaashay oo mataqaan budland magaceeda ku hadashay amba wakiil ka ah runtii waxa waaye meeshaas waa meelaha aanan ku kaftamin oo aanan ka gambado oo wax kasto dhacba aanan wax dhihi karin sababtaan aan u dhihi karinna waxay tahay dowladnimadana horkacay ka sameeyey oo dadkii waxay yiraahdeen war nagu soo dayda oo dowlad goboleed dhista war saan u dhisana u dhista ma ogtaa taasu waa hormoodi dadkii marka inay dhistaan Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo inay dhistaan ma ogtaa midaana lagu daba xariiriyey haddayna wax jirin marka maxaa example u ahoo dadka tuse marka galmudug markaad la hadli tagta waxaad leedahay wariya reer galmudugo sidii budland maadna qatiin dili shaati la tihiin maxay idin kaga horumar badan yihiin maxaad laamiyada u dhisi weyday waa soo weyday markaasaad haddana Hirshabeelle kusoo xijee koonfuraad u dhamayhe
marka idinkana waxaan idin ka codsaa dawladdu waa taageeraho ballan ilaahay waaye idinkana waxaa la idinka rabaa laakiin mabda'iyan ayba iiga go'anta marka idinka waxaa la idinka rabaa inaad culays saartaan dawlad goboleedyadu inay dhulkooda xureystaan maxaa yeele waa la doortay iyaga haddii la doortay qof canaana karta male dadkoora canaana kara marka waxaa la idinka rabaa dawlad goboleedka ninka madaxda ka ahoo madaxweynaha inaad cadaadin saartiin oo meesha xaad u joogtaan dhahdiin oo dawladda dhexa la shaqeeya aad tidhaahdaan oo markaasu ay isku xiranto dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe haddii ay wada shaqeeyaan shabaab one minidaa lagu soo afjaraa anaa idiin ballan qaada laakiin yaa barashar gruub naqaahe barashar gruubay rabtaa marka barashar gruub inaad naqatiin oo meesha ay iyagu ay iska qabsalaada aad ka toosisiin anigana waxaan idiin ballan qaadaa haddaad keentiin qodob uu madaxweynuhu uu diidan yahay oo dowlad goboleed uu xaq u leeyahay hadday timaado waa ii imaan kartiin anaa idin horkaca dowlad goboleedkaas wuxuu rabiyo in la siiyo anaa ka shaqeeya laakiin dowlad goboleedkii la xisaabtama ee maxaad isku haysiin dhaha ee haydin tusiyo wuxuu isku haayaa anaa ku ogyay idin dhihi aad aad u maadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.